ahayd maalin adag maalintii naloo sheegay inaan shaqada isaga baxno waxaan imtixaanka galay ardaydii foonfoorka ahaa ee anigu aan wax baray waxay ka qalin jabeen hal arday muu dhicin taya darro ma iga muuqanayso maxaa shaqada iga saaray waxa qayladaan cabashaha ay ka soo yeeraysaa dad iyagu markaasi aysan ahayn in dhawaaq uu ka soo yeero waa barayaashii qaranka oo ku horbanaanbaxaya afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya waxa ay ka cabanayaan in shaqooyinkii laga joojiyey sabab la'aan waxa ay sheegeen in ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo la xidhiira macallimadooda aysan jirin kontrakti horey ay u galeen oo la xidhiiray in muddo kooban ay u shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada waxay tilmaameen in ay yihiin macallimiintii qaranka haatanna dhibanayaal u ah wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya ugu horeen waxa warbaahinta ay la wadaageen warmurteeda ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan cabashadooda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya guddiga macallimiinta wasaaradda waxbarashada warmurtiyeed ku madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliyeed ku guddoomiyaha aqalka sare maanta xaqiiqdii maanta intaan oo macallimiina waxaa bannaan ku soo saaray iyagoo shaqadoodii ku jira in lagu wargeliyey inay si qasab uga baxaan howlihii ay bulshada u hayeen loona haynin wax loo hayana aysan jirin waxaan aad wax u nahay inay wasaaraddu nooga baxday ballantii ay nala gashay kal hore ee ahaa in wixiina soo oo ahayd in wixii naga maqnaa oo mushaar inay xasilisay wax kale oo aan aad uga xunnahay inay inkirtay jiritaankeenna shaqaalanimo haddaba waxaan halkan ku soo bandhigaynaa caddaymaha aan haysanno ee ka tarjumaya macallinimadeenna kow waxaan ku nimid ama ku nimid wasaaradda imtixaan tartan furan ah waana kan idin hor yaalla labo waxaan u haysanaa shahaadooyin tababar ayadu bixisay muddo labalaba sano ah ee jaamacadaha ummadda iyo macadka gahayr labadaba waxaan wada haysanaa heshiis shaqaalenimo oo aan lahayn wakhti go'an uu ku eg yahay waana kan aad aragtaan afar waxaanu haysanaa aqoonsi isku wada mid ah waana kan aad u jeedaan shan waxaan ka shaqaynay goobaheennii shaqada ee iskuullada waxbarashada jadwalkana waan ku qorannahay oo haddaba waan ka howlgalnaa lix waxaan ilaaliyaal ka ahayn qaadashadii macallimiinta cusub ee ay wasaaradda qaadanaysay sannadkan afar waana kan farinteeda waatan farinteedu toddoba waxaan saxayaal ka ahayn imtixaankii macallimiinta cusub ay qaadanaysay wasaaradda waxbarashada sannadkan afar waana kan sawirada muuqaalka sixidda sideed waxaan mushaarkii loo fasaxay macallimiin aan isku qaanad ahayn oo hadda helay mushaarkoodii oo tiradu tahay 23 macalin waana kuwaan magacyadooda sagaal waxaan mushaarkoodii waayey 94 macalin waxaana lagu wargeliyey in si qasab ah uga baxaan shaqada ay u hayaan bulshada waana kuwaan hortiina dhooban dhammaan xogtaas aan kor ku soo sheegnay waxaan u haysanaa caddaymo waana soo bandhignaynaa waana soo bandhigi doonaa mar walba cid kasta oo nooga baahatana waan siin doonaa insha allah gebagabadii dulmigaan naloo geystay waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliyeed xildhibaanada hay-adaha garsoorka iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed in maanta garteenna si cadaalada loo qaado oo loo soo xaqiijiyo cidda gardaran ama haddii naal ka gardaran yahayna haddana loo ka garaabo waan idiin rajaynaynaa ama waxaa idiin rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaan cabashadeenna iyo xujadeenna il gaarana lagu fiirin doono insha allah wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuwasaaradda waan la xiriiray markii ugu dambaysay laba kal baan la xiriiray mar horena ballan baan wada galnay markii xigayna albaabada naga xirteen sababta kanta waxay tahay iyadoo in ballantiina lakaga baxay bay ka turjumaysaa arrintaas qaar ka mid ah macallimiintii kale ee la hadlay warbaahinta ayaa iyagu waxa ay ka hadleen cabashooyinkooda waxay ahayd maalin adag maalintii naloo sheegay inaan shaqada isaga baxno waxaan imtixaanka galay ardaydii foonfoorka ahaa ee anigu aan wax baray waxay ka qalin jabeen hal arday muu dhicin taya darro ma iga muuqanayso maxaa shaqada iga saaray
وحرينا كهله مدحونا وحان ليهي جيستدي 1997 اد ديسي ايا ودنا مانتا سببتنا كغا دغاي ان لغو يري كبخا شقدنا وحنا قبان كرا ماهن معانا حدي قلن كدغلي يراهدو تاو مخو قادنيا او دولد نيمان كو جيري دولد نيمو حدي لا يسارو دولنا عيبان كو بيرا حقبان ادينا تلو وحا ويدينا مدحوينه واد اوغتا وحا معلمادو تهي مدد كو سو شقينيساي معان ني ولبا مانتا مدحوينه هلكاني كا wuxuu soo noqday macallin sidoo macallinku waa hoggaamiyaha dhabta ah ee waddanka ka jira nolosheedii maanaan banaan bixin waxaana soo martay wasaaradda waxbarashada xil ay macallimiintu $100 ku shaqeynayeen maanteena waxay taagan yihiin heer ay $300 ku shaqeynayaan iyo wax yar haddii la yiraahdo macallin shaqadaadii ka bax mushaar ma lihid waxba ma tihid waa ceeb maanta macallimiintana waxaa naga mid macallimiin imtixaanka ilaaliyeen ardayda imtixaanka galaysa waxaa ka mid ah ardayda nadii sideen ardayga aan waxbaray imtixaan ula galaa sideen ardaygii aan waxbaray maanta imtixaankiisa aan saxay aan ilaaliyahay soo bilow mana anfacayso waxaan u sheegayaa madaxweyne arrinteena ha ka aamusin ilaah baan kugu dheeri hal mar iska tag ma anfaca macallinka brofeshinkiisa waa macallinimo waraaday haddaadna kala dirta xataa aniga haddaa ilgaara diyaar aan waxay u kaadi waxaan diyaar aan waxay wasaaradda waxbarashada haddaa gaar waan soo daal waan ku soo ilmo qabsan walaa wax iini maye haddana iskiil iski intaas oo siminaaraa aad nagu beerteen keligeen ma aan khasaarin wallaahi idinkana waa khasaartay ummadda soomaaliyeedna way khasaartay sababto ah waxaan leenahay annaga macalimiin waxa ku jirta xirfado dhagool wax ku baraya oo ilaahay u ogya oo hadda ani aan ka barto iskoolaadka dhagooladka liidaa dhagool qofki wax baraya qofki tuurka ku diray ilaahay baan kugu dheeri soo wax laga roon yahay maaha war ilaahay baa idinku dheeri dadka khaladka gelaayo wasaaradda aan uma qabo wasiir faarax khaladka mid gelaayo maaha madaxweyneyna mid gelaayo maaha cadeen iyo markhaati shahaadooyinkeena siiyeena ka markhaati ah guddoomiyaha macalimiinta qaranka ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in dowladda federaalka soomaaliya ay ka soo jawaabto cabashada macalimiintan oo tilmaamay in laga soo xirtay albaabadii cabashooyinkii ay u gudbin lahaayeen meeshii la rabay in loo awaalmariyo oo la dallacsiiyo oo si gaara loogu warqabo in la yidhaahdo iska baxa runtii arrintaasi sax ma ahan cadaaladna ma ahan waxaan cod dheer ugu baaqaynaa madaxda ugu sarreysa dowladda arrintan inay soo farageliyaan si deg degna wax ugu qabtaan sidoo kale macalimiintan waxaa ka mid a macalimiin ka shaqeysa istuulida baahiyada gaarka qabo runtii oo tababar gooni ah qabo oo waqti badan macalimiintaas la soo diyaarinayay marka arrintaas waa ka dhiidhidheynaa insha allahu tacaala waxaana rajayn doonaa dareenkeenna iyo cabashadeenna in si deg dega lagu soo jawaabi doono arrintaanna waa daba taagnaan doonaa ilaa xag hal deg dega laga heli doono insha aliaadaga ay u direen madaxda qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada oo arrintani ay quseyso dikriya axmed muuse tvga shabeelle abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.